shirka wajiga labaad ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya heer federaal iyo heer dawlad goboleed ayaa maanta ka furmay magaalada Garoowe waxaana goobjoog ka ahaa gudiyada dastuurka ee heer federaal iyo heer dawlad goboleed gudoomiyaha gudiga la socodka dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka labaad ee madasha gudiga dastuurka heer federaal iyo heer dawlad goboleed kulankan ayaa dib loogu eegayay cutubka koowaad iyo cutubka shanaad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay in shanta cutub lagu sameeyay dib u eegis iyo dib u hagaajin waxaan ugu xamdinaynaa maanta halka munaasabadan qiimaha yaqaanaha badan oo dadka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiya halka maanta isku kacay keenay maanta waxa weeye daafurka shanti cutub oo kamida shan iyo tobanka cutub ee dastuurka gumeel gaarka shanti ugu horeysay in maanta halkaan daafurkeedii la isku yiri waa dastuurka gumeel gaarka kadib markii lagu soo sameeyay dib u eegid iyo dib u hagaajin markii lagu soo sameeyay qayb kamidana lagu soo sameeyay maxaa laga soo galay heshiisyo siyaasadeed oo ah walaacood siyaasadeed laga soo galay arrimahaas shanta cutubkii waa la soo dhaaracay boobay ku qoriyay waxa loogu talagalay waxa nin waliba og yahay inaan waxa meeshaan ku yaal maalin iyo labo iyo saddex midna inaan lagu dhameyn karin ujeedada maanta shirka ugu weyn waxay tahay in gudiyada dastuurka ee baarlamaanada dawlad goboleedyada inay fahmaan inay faham ka qaataan dib u eegid inta lagu sameeyay cutubada shanta kadibna markii ay fahmaan waxay ula laabanayaan dokumentiga meeshaan ka soo baxay iyo kii awl dib u eegid lagu soo sameeyay dabcan waxay ula laabanayaan la tashi kana waxa weey la tashi kooban laakiin la tashi runta ah waxa idinka sugaya xarumihii dawlad goboleedyada ka timaadeen ayaa ula noqonaysaan halkaas lagu wada xaajoonaya qodob ay u qaadahayaan marka ugu dambeysana baarlamaanka dawlad goboleedku wuxuu ka yeelanayaa aragti oo kaga midaysan yahay gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya Maxamed Daahir Afrax ayaa waxa uu ka hadlay dastuurka qiimaha uu ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed iyo dawladnimada iyo hawlihii laga soo maray dastuurkan aan jeclahay in yarina ka taabto madashan iyo hawsha hortaala ama isugu timi madashan waxa sida la sheegay ka kooban tahay gudiyada dastuurka oo gobolada heera waxayna ahayd tallaabo hore loo qaaday oo loogu qaaday jahada wada tashiga iyo ka wada qaybgalka dastuurka qabiyatirkiisa ay waajib ka tahay in laga wada qaybgalo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo hay'adaha wakiilka ka marka haddii awal ay hawshani ahayd mid ku kooban xubno yar oo kamid ah ama kabuka ay ka kooban yihiin gudiyada heerka qaran labadan gudi waxa weeye marba marka ka dambaysa in ay si ballaarato ka qaybgalku inuu si ballaarto weeyaan hadda mabda'a aan ku shaqaynayno marka ka qaybgalkaas in uu ka bilowdo kucunka iyo unuga gudiyada hadda kucunka ahaayeen unugu waxa weeye waa gudiyada kale oo maartay dastuurka ku shaqada leh ee waddanka dhan ma dawlad goboleedyada jooga kadibna ay u sii fiddo baarlamaanada dawlad goboleedyada bulshada dawlad goboleedyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan shirka oo socon doona muddo 3 beriya ayaa waxa furay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi. Gudoomiyaha Xaashi ayaa sheegay intii uu dastuurka Soomaaliya qabyada ahaa inuu ka leexsanaa tubta toosan. Soomaali taariikhiyah oo fiican ariga neeyay badan baan shakhsiyan nafteedu uga dareemaya neeyay ka badan waxa weeye dastuurkan Soomaaliya muddo badan ayuu qabyaha intaana run ahaantii waxaan dareemaynay inuu tubti toosneed ka leexsanaa ajnabi iyo kharash ku sameyn iyo marar qaarkood dalka meel ka baxsan oo la qabanay laakiin si ilaahay ma inta xog cabdinaqaynaa inuu leexid yalo labadii gudoono qaabilsanaa ay shantii cutub ugu horeeyay soo gudbiyeen siday u soo nidaamiyeen ay tahay in shanta cutub baarlamaankastii uu la wadaago kaada jooga baarlamaankiisa kale. Jaamac Ciise Maxamuud, Star TV, Garoowe.